horta sheekadan kala maana marki aad maqashiin hoow maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino akhyaaray waxaa la yidhi abaal ruuxi kuu gala haddii aadan gudi karin goobtii la joogiyo geed kastaba ka sheegoo gaarsiiya adduunyada waxaan uga jeedaa ismaaciil cumar geelle soomaalidu amaalkiisa ma gudi karto berigana lamadi golee baarlamaankoo qudba ka horjeedshay minay wax maqlaayaanna wax waa u sheegyo waa la dardaarmay sidii macallin cashar bixihaaya ow dowladnimada iyo dhaqanka laga rabo ugu sharaxyay hadda hadday wax maqlaayaan wax waa u sheegyay haddii la dili jiro se asagu dili ma hayn war cashar waxaa qaata maskax fayow war naga tag waanaha buuris baa ka horreysay waryaa lundhown hallaawna shibaalma hallaawa soo leeri war madaxweyne geelle labadii golee baarlamaanka oo kale ahaa golaha safka iyo golaha sacabka hadal qiimo lebu u jeedsha waryaa jiibka iyo jaandalaynu guri jirteen haddana safka iyo sacabka yeesheendeena safka iyo sacabku waxay ahayeen mahama aroosaa ka jira war nimany oo golaha sacabka nimaan wax u dhiibin warkiisa ma maqlaane odag wax ma u taagay ar aana helagaadiri meelebere maka dhafagaasa mayka daari mar hoy ka fuujiifadeen aryaadhaha ismaaciil haddowsan boorsadiisa furin golaha sacabku warkiisa maqli maayaan miyaa tirihiin fadlan kor u hay war adeero fara aan dufan lahayni waxba ma duugaan war nimayo waxaa la yidhi dhimir iyo dhegi iyo dhaybayaan dhuunta maamuline gobolnimo ku dhiirada gunbaan dhimanna noolayne anugu soomaalida waa la yaab ismaaciil cumar geelle iyo jabuutiba abaal bay noo galeen bay leeyihiin aaway annagu abaalkaan u galnay midda kale ismaaciil cumar geelle wuxuu xukumaa dad hal milyan ka yar ismaaciil cumar geelle wuxuu xukumaa hal milyan oo dada nimankaanuna shan iyo toban milyan bay xukumaan marka koodee la saxaya waryaa shan iyo tobankaada milyan markii laba ismaqasho laga waayey waa kii carta intanteen oga dhisay isugu geeyey milyankaana quudihayay shan iyo tobanka milyan oo dowlad usoo dhisay war maalinka haddii ardidiis badan dagaylika wareeryaayaan laakiin haanoo koobun hoba ardidiis atasa deganaasha ee oo walan fahan sii kora warniyo qoladii nin jah wareertay ee dhinac isu raaca laga la'yahay ayaan annaguna ictiraaf ka sugaynaa warnimayo mucaaradka xukuumadda soomaaliya kasoo horjeed cabsi baa soo wajahday waxayna ka qawaafeen ismaaciil cumar geelle casharkiisa iyo cabdiqaasin oo daaha gadaashiisa fadhiya muraadka ay leeyihiin war see looga qawaafayaa guurti siyaasadeed oo ehela waa loo baahnaaye war meesha casharka ismaaciil cumar geelle ugu bixinaya cabdiraxmaan aashu kurma joogay war facebook life buu kala socday war muuse bihine wuxuu ka daawanayay youtube-ka k n n war mucaaradka cumar cabdirashiid baa ugu hadalla cadaay wuxuuna yidhi ismaaciil cumar geelle dadka soomaaliya ka degi waysuu ka mid marka nin baa wuxuu ku yidhi cumarow ismaaciil waxaad ugu caroonayso boos ciriirsi bay kaa tihi iyo ciil siyaasadahe carto lama dafiri kara ee waad camal hadlaysaaye soomaaliya intii cuni jirtaad ugu cod dheerayde adigaaba caan ku ah inaad ciidda gadataaye cambaar duul cambaaraysay baad ila caynta ismaaciil nin yaqaanoon xaqirayna wuxuu yidhi adduunyada culays baa ka jira cadow ku beereen cudud qoomam sheegtaa jiriyo caaraduu badan ashiiraanu nahay oo colbu nooga digayaaye ismaaciil cayaar uma imaan shala cadceeddii khamiistii unuko si fiican uu soo qiraawanin horteen jimac ka soo baxdi oo sabdi la joogo ajididkii la heri axadaa herneed ilmaha waa qaajaysiin uuk ilmahood waa soo biishtan kuwan waa qadoo hayin waa asma warama ugu marmaysa bajaajiya gaar dabeer la saaroo haya waxnaanaadiman warya unuku waa xerinlaya harbaho habaho ismaaciil murgeel habaho waa dhitoni waa haakahano timid war degmada cabdicasiis waxay noqotay xarunta safaaradaha maantana waxaa laga furay oo xariga laga jaray safaaradda jabuuti dhisma ay leedahay hadda labada madaxweynaha maqaska u qaatay iskumar war ma u qor jareen arrimaha tuur lagu xiiri mahayna guri qurux badan oo safaaraddu leedahay ayaa xiriga laga jaray beriga war aadan balalay waa shaqeeyey haddii safaaraddii maanta xariga laga jaray war nimayo fanaaniinta waaweynaa ee xasan aadan samatari axmed cali cigaal markii xafladdu dhammaatay gaarigii lagu qaaday ayaa hees looga daaray waxayna ahayd yaabay yaabay maxaa ka ayaabshay markaasay yaabeen oo waxay yidhaahdeen war waa maxay waxaad noo shideen ayagaa fursad siiyee maxay ula yaabayaan imisay maqnaayeen war nimiyow xafladii harayhiin hasuusadeen waayi waayi hasuusadi hasna weedan samatar af ka furdiya siinari may eriga saasana hakaba binaanshe hakaba binaanshe buurto kitaaloo banooda ballankaana haaye baawuur maraaw eyila buube eyila buube
هذا كور أيوه هسه حسن هذا نهر قيسان لو قاضي مركب بالله عليك وحنري هسه سودانيقة لو قسو علي ولا نوع عن كيلي هس كامع العيق القاضي حلي مركي وقه الرئيس يحليل عاشقو مهل كان فريستا ورسل الدرب يدقي ما يتوته وقاضي إساق وتوته وتوليبه وحام مخل جري ويل جعيل قلي مفضل ليري ورلي ودوالا تم حساسه واشاريه جعيل قلي ويل كي جيبسه وشكده كبودة ورنبيه ولغيستا فنكي بالاقو عياري فنان شرفتي زوفيقا فلاش ويل هيستي واحد لي فاشيون ورفنكو مركي وروب عياري هاي محاقل ولغو عياري ورر مدوك ماي بارايا نه إلما ذريالو ديش عيارت النو قد إلما ذريالو ورمدوك تاسان كو عصوص تاي ورمدوك كلماني نقضي أنوكو حان كيابا كلمان كوركور هيسوسو كده من هرمدوكوان كلمان هيناد ونيقين أرقتين وركلمان كياسي كوري نقدي كيسا وركا ملحوين حاف إيا الرئيس الوزارة دي تور شاكرو سلفت ديا أيا ورسو ساري وعين إيرا دين قل مدوكو حي بلابطي مركي آن مدونو هشيني صدح سنانا حلك أنا كد من بي هل ماذا يده هجيبنا مسون دراين واروا حدرين ايانا وحي قلم دوك بلابان دونتا مركا عرارين ايا الدار الشباب الغسار واروارك ايقا دحقل انينا ندين دمبايو قدومي بارلمان كعالي قعال عصير اصنا هدلي وحو يري دورشادي قلم دوك سنة كان قدوه يسال لغوان ايا وارعالي قعال عصير عبدكرير حسين قولي او دورتي هافو او دورتي احمد باست او دورتي اسوكو دورشا بدنا مقناسي او دورشا او شاكو هرتمد ايو هلمود كان ايه هانتان اتشاكتان هلي لأيه حي احايير ورها فيانكي شراو على دار وحو يري مسلمين تن نيوسي لان لقول لاي دو او ارقود اينا ايه على دار هن نيوسي لان مقاريا ما اون قونك عاري رباها دانا على دار مسلم كان نيوسي لان لقول لاي مركو عاريو كوان واسطقو لاينا ياهو عاري ورها دكار ويركي لقوق على ويسي قيد ايه ان نبادر يوكاد لي وحو يري وحان مسلم كمدن بيه أرجعحيسا كذا مبايسيا مسلم كيان لو قفن نوريها سؤال ويدي وحيرين دتك ماشة قلي قفك أشاهت الله تام أي داعي برجع سبناري وحيري سلام علي بقولك يا بقول وها مسلم مساجد يلا مقدسة كوا يقول الله ينيان ما هي يقول الله ينيان هذا مسلم بتبادين يا ورم الأوينات تركي قورت قويري أرجعحيسا المسلم كليا ما أنا مسلم يا قالوا إيه وأرجعحيا أه ورجاله ورجاله ورم هالسنه دي بي وول يدك دي بربرة قيرات إير كتاغن لاكتي بي كو كورنيي غناصتدي دي بي وول غناصتدينا وي كو مطهارادن waxay la waxba kala soo dagmayna dakadan anoo ku dhii bi wool mar horan mamnuucna idinka haa idin ku raacayay adar ilmaha aarahooda loo siiyaan mana la weynaado la weekiyo waa la yiri warka waa ka wareersaha war war meesile dameer dhul sido ayaa shabaab dameer kiina gowracay dhulshiina gubeen ninki watana waa ay wateen war awl baa ay wa dadka leenayay dameeraha quudooda ilaalinayna dhig jireen dameerina war dad masajid ku jir dadka qarinay damar ma dhaafa war damar masajid ma galaan maxay garabe koodan kala maan iyo kulmiya war dhameey war taa la qaranaysiin korkiin oo heesu soo qoray war yaa la qaranaysiin oo shaqeeyay dalkiina oo shaqeeyay war yaa